السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتي وناكسن إخيارتنا داوان إسا إيدي الكيبا ملكستو هاد جوكتان كشو دوا دا مركلي يوم يتكب دا برنامش دينا ردي كوكو ترقالي باتو أربعة تاريخ دونا أي تهي أفريا طبانكا فبرايو سنة كالباكون إيا أفريا لباتن برنامش كينا هبين نمو وبرنامش كاينو كشو وقادة نو معلومات كوركي هو وينا إيه ما تلعي haddaba qodobada muhiim ah ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa qodobada aan idin hayo waxa kamid ah Erdogan oo 12 sano kadib maanta booqasho ku tagay magaalada Qaahira jacayl uu u qabo Sisi uma tagine ujeedada weyn ee uu u tagay Erdogan ayaa wax laga qoray xogta hoose ayaan idin hayaa waxa sidoo kale aan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa xarunta ruushka iyo turkiga iska kaashadeen ee nuclearka looga dhisayo oo dhismuhu ka socdo turkiga oo khatar u gashay in la qarxiyo sidee wax u jiraan yaa weerarka ka shaqeeyay xogo hoose oo la helay ayaan iyana barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa gaza maxaa ka soo kordhay kataa'ibul qasam oo soo saartay video ay nagta ku hayso caawa israa'iiliyiinta hadday tahay miinooyin loo dhigo iyo haday tahay dagaal toosa oo foolka foola oo markaa si fiican la isu garaaco haddaba siyaaradaas ayaa iyona barnaamijka jirta xootiyinta iyo badda cas waxay ka soo kordhayna waan idin hayaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa hawanka iyo cudurrada guud. Dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadaba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshada meel kasta aad joogtaan way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan. bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqeysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqeysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhowey IBS Bangi. Waa tahay kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba qodobo muhiima ayaa noo soo socda, balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa waxaa noo socday intaynii ila socotay wayla socotaa. Axaddii lasoo dhaafay waxaa ballansanaa Maraykanka iyo Ciraaq in badanaa la socotay. Ciraaq waxay jiray nooga bax wadankeena wada hadalladii hore dib u dhaceen. Axaddii la isbalansaday lasoo dhaafay aad baa ila socotaan, in badan baa ila socota oo maaragtay barnaamijkan ka warsugaysay xaggee marayaan wada hadalladii. Intaasaan rabaa marka inaan ku bilaabo, marka hore inaan idinka siiyo warar soo kordhay. Sheekada cajiibka ee soo korortay waxay tahay ciraaqiyiintii dhexdoodii ayaa macalinka weyn isku diray nag baarlamaankii qaylaa ka yeertay. markii hore sheekadu waxay ka bilaabatay baarlamaanka soo bilaabay oo yiri dawladdu waa inay ka shaqeysaa sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankan isbahaysigu inuu waddanka nooga baxo. Maraykankii marka axaddii meesha markii la tegay oo wadahadalladii la furay oo loo fariistay, maraykankii waxay yidhaahdeen baarlamaanka Ciraaq ha lagu laabtay dheer. macalinka weyn imtixaan waay siyaasi amerikaan goormay baqli jirin annagoo ciyaal yaryara a waxaan baqli jirin hor siyaasi amerikaankaasa ii keeni. nimankii afka ay u taataagaa maxaa dhacay dheen? waxay yidhaahdeen baarlamaanka jimcihii markuu go-aanka gaarayay maba la joogin dheen, shiica basaa joogta.
sunni waa maqnaa kurdina waa maqnaa in yaraa ka joogta marka baarlamaan dhammaystiran oo go'aan ka soo baxay igala sheekaystay laakiin ra'yi shiica qabto oo iiraan ku daaban tahay ha iila imaanin uu yiri sheekadaas marka way qasantay isla markii marka warbaahinta maraykanku waxay bilaabeen inay warkaas cirka geeyaan telefishinka al-xurra la leeyahay ee maraykanku leeyahay wuxuu sheegay in uu soo baxay buuq fara badan oo ka dhashay ka bixitaanka isbahaysiga maraykanku hoggaaminayo ee dalka ciraaq waxaana soo baxaya khudbado ay jeedinayaan kooxaha kala duwan ee waddanka ciraaq kooxaha kala duwan maxaa waaye maraykanka wuxuu leeyahay aniga waaba la taageersan yahay sunniyiinta iyo kurdishka inaan joognayn rabaanba haddaan ka tagno shiica inta timaado ayay baabax ka dhigaysaa dadka waddanka dhan ay ka qaadanaysaa marka wuxuu leeyahay baarlamaanka sunniga iyo kurdiga jooga waa inay isku soo raacdiin laakiin shiica keligeed warkeeda ma ku baxayno u fiirsada sheekadii dhan waa la bedelay sunniyiinta wuxuu ku yidhi iyo kurdishka iyo waxa kan war shiicadan tirada badan oo iiraan ku daaban tahay haddaan meesha ka baxo sunni dambe ma la arkaayo iyo kurdi dambe markaasay indhaha taageen nimankan shiicada waxay igala dagaalamayaan inay idin baabi'iyaan dhulkiina qaataan magta idinka geliyaan sida sunnigii suuriya siday u galeen shiicada inay saanu haddana halkan u galaan ay rabaan marka annagu meeshan waxaan u joognaa inaan daa'ifooyinka ama qolooyinkan laga tirada badan yahay ilaalino daacish ilaalino saldhigiina meesha ku yaalano alaabti kale shidaalkina iska dhuuna camal maarata alaabtaas way ku hoos jirtaa marka nimankii marka buuqaasaa dhashay qaylo qararawixii ka bixitaankii hadda wuxuu ku laabtay baarlamaankii gudihiisa baarlamaankiia marka waxaa ka dhacay daa'ifooyina ka bilaabmay qabiilaysi qabiilo ma ahane ee kooxaysiya ka bilaawda sunni shiico kurdi iyo sunni waa isleeyihiin kurdiyiintu waa iska sunni laakiin iyagu maamul goboleed gooniya qabaano oo maaragtay meeshaas ayay degan yihiin laakiin mushkiladda taagan waxa waaye nimankii sunniga ahaa ayaa loo malabsanaya laleeyahay maraykan anigaa idi ilaalina xaguu ka ilaalinaa ma sunni iyagoo dowladda haysta sadaam xuseen joogo ninkii la diriray oo nagta ka gelayso isaga maaha ciidankii sunniga ee xoogga badnaa ninkii jabiyey oo xataa uranium iyo nuclear iyo sun iyo waxba u isticmaalay laleeyahay soo iyaga maaha maraykanka markay falluja jilbaha dhigteen sunniga oo ciidamadii sunniga ay dagaalameen gobolladii sunnigu deganaa dhan muusel iyo wixii oo dhan sootuu gacanta u geliyay saldhigii uga sameeyey shiicada hadda marka isagii iyo shiicadiiya u tuuranta hadda marka wuxuu leeyahay sunnigiya waa idin ilaalina haddii kale haddaa idinka tago nagtaa laidinka gelinaa marka xaaladii ciraaq horta waxaasaa kasoo kordhay wixii fakar iyo aragti aa ka qabtaan barnaamijka aan ugula wadaagi doontaan aa noo soo qori doontaan sheekadaas wixii kasoo kordha aad bay u xiiso leedahay waan idinla socodsiin doonaa waa tahay sheekada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxay tahay madaxweynaha turkiga erdogan ayaa booqasho wuxuu ku tegay maanta magaalada qaahira aadaa loo soo dhoweyey erdogan 12 sano ka hor isagoo ra-iisal wasaare ah ayaa waxaa ugu dambeysay inuu tago qaahira xilligaas waxaa madaxweyne ahaa madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee doorasho xalaala ku yimid masar maxamed mursi mursi iyo erdoganna waa isku koox isku koox maxaa ula jeedaa waa qolo islaamiistayaal ah macnaha xisbi islaami oo akhwaan la yidhaahdo ayaa erdoganna lagu tiriyaa ninkanna wooba ahaa halkaasna way iska kaalmaysanayeen erdogan marka ninkii markii la xiray oo xukunkii afgembiga lagu qaatay cabdifataaxan asiisigan suu u caayey suu uu ula dagaalay suu u ceebeeyey suu u yidhi ninkan waa dilaa ninkan waa saas ayaa waxaa la leeyahay erdogan 2022 ayuu isa soo rogay wuxuu go-aan ku gaaray cilaaqada waddamada carabta oo reer galbeedku uga faa'iidaysanayaan inuu kulligood hagaajiyo
واتي سعودية إيشكو كعشناية بن سلمان قنصلية إسطنبول السعودية نكي صحفية خشوقجي أو ترتري وحيرن ولهشي إمارات كأي أسرع أو إسنع بنا وسكلهشي مصر وسكلهشي مركا أريد السعودية يا إمارات وحلقت المامة إلى أهيد أرين جناسي جناسي تركي يوحي لنا أي مارتي تاكسارين ورشدي تركي وحب مكي إبسن كران مركا نوكل العقل ويهشتين مركا أريد مركي وله الشيء واتي بزنس كي ورن تركي أوفري لكن نكن محالك له الشينا أسا قاجا أسا وضن كي حوك ويست أسيقيا مارتي إيو أردوغان وحد نحمر والو أمحوك له الشيء هل أرين بوك له الشيء لليه oo hadda warbaahinta aad uga hadlayaan arinta uu kala heshiyay maxay bad waxa jirta weyn oo Greece iyo Masar iyo Turkiga iyo wadamadan oo dhan u dhaxays Turkiga markuu wuxuu rabaa qaybtiisa inuu shidaal badan ka qoto marka waxa loo isticmaalay Greece iyo reer galbeedku u isticmaaleen Masar ay ku soo kiciyeen laba dowladood oo muslimina in qoorta la isu geliyo Erdogan marka taas uu ka booday wuxuu markii ila waaba la heshiinaa أنت مرك الله هاللي أيوه وحول هاي وربطة غيبت أكلي ذي هنقات أنا جانا غيبت هنا قادنا هنا جريج إيه رأوا شهر ساقات سببت جريج إسرائيلي واحد كليه هذا قط ضابط تام حد أنا جا كالش قينا هنا شدال كاج صوصار هوش هذا غبصو مركا أرين تاسا مركا أقوي نيدا للي هاي تنازل كأوس ما يعرضو كان إلا يسوء استعماله مصر إيه تركي أو أي استقالات إيه إنه يسوي تنازله oo yiraahdo war anaga ade muslim islaa badanno wanaaga dhaxaysa qaybtaada qaado qaybtiidan qaadana hadaba marka wararkii ugu waaweynaa laga qoray daanid tuso madaxweyne Sisi waxa uu sheegay madaxweyne Sisi iyo Erdogan waxa ay dalbadeen in xabad joojin degdeg ah laga sameeyo Gaza maanta way kulmeen ilaaqadooda iyo waxa u dhaxay heshiisadooda marka laga soo tago shir jiraa ay qabteen labadoodaba Erdogan baa شركة جرائد كهر مري وحو آذو قهد لي أريد تكو صابسان قزة قزة وحو يري وإن حب الجوشي الله السمايا مصر واقوما سنتين قعانك أقعادتين وأذهور إستاكتين دتك إلا سو هاجريو أو مصر لغو سو شغل وانا يدي كل إيري قلينا يا وحانا كوضا شقين إنا سيدي دتك مارتين نبت قلي أي أهيلي الهايين كان يو وحاسا لغوض حال لكن مركا العموم مركا أجدد أقوين مركا هالكا وقتقي اللبي إطبان سانا كدب وتنازل كأسميي وعرمها سالة ليه هاي نكالي را أردوكان مهمدة ينحركا وإنتاس وحي كالاوا إسكا عادي هشي سيديا لسوع لي سفارة ديا لسوع لي وحي أردن مالمهان ورلا لغيشقين هاي هاوشا أوكي واي هاوشا مركا هالكا سمري وحا كالاو اللوغي عسومي تركي إلو إسدي بادو أبريل برتمه إذا بيش أبريل سو سعطا rawdaanka kadib meelahaas inuu tago Sisi Ankara sagara oo maartay Istanbul mise Ankara uu tago Turkiga si markaa isaguna halka loogu soo dhaweeyo marka waxa leeyahay Greece ma ku faraxsana talaabada uu Turkigu qaaday sababtoo ah Greece wuxuu isticmaalayay Masar uu ku xuxinay Turkiga badan haday soo gasho Turki Masar adiga ku bilaabo Masar markaa duu la heshiyo degreeg banaanka ku soo dhaca marka hawshaas marka iyaduna taktikadaas la isla ciyaaray marka qaar siyaasadda waxay kula galeysaa inaan nacabtahay adduunka ugu nacabtahay baad u tagaysaa marka dam sida Erdogan maanta qabatay waaye inta iyaduna marka hawsha iyaduna ku dhaafayna sheekada kale ee ajeebka waxay tahay muddooyinkan waxaa socday dhismaha xarun nuclear laga dhalinayo oo ay Ruushka iyo Turkigu ka wada shaqeynayaan oo Ruushku ka caawinayo Turkida xaruntii marka dhismaheedii socday oo hawsheedii socotay ayaa marka war aan wanaagsanayn waxaa laga sheegayaa inuu ka soo baxay saacadihii la soo dhaafay hadaba marka maxaa soo baxay wargeyska la yiraahdo Ash-Sharq al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay Turkigu waxay xabsiga dhigeen in u dhashay wadanka Ruushka kaasoo ka shaqeynayay xarunta nuclearka waxaana ninka la rumaysan yahay inuu xiriir la lahaa kooxda Daesh hadaba warbixinta way sii socotay waxaa la leeyahay warbixin dhinaca ammaanka oo Turkidu ka soo baxday talaadadii la soo dhaafay waa shalay
ayaa waxay sheegayaan in booliska ka hortaga argagixisada ay marka baaritaan ku wadaan qadiyad ku saabsan nin la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Daacish oo Ruush ah, kaasoo la sheegay in lagu dhex qabtay xarunta isagoo ka mid ahaa shaqaalaha xaruntaasi. Iminka waxaa socda baaritaan oo ku saabsan ninkan iyo sida ay ku heleen sirdoonka Turkiga. Ninka waa Ruush, laakiin Ruush muslim ah waayaa la leeyahay, oo macnaha Ruush muslimay. Laakiin waxaa leeyahay Daacish uu shaqaynayay, Daacish uu qayb ka ahaa, nimankan Daacish la leeyahay ayuu ka tirsanaa. Wuxuu qorsheynayay marka in xarunta nukliyeerka dhibaato laga geysto. Marka nimankan sirdoonka ah Ruush ahaado, Maraykanna ahaado, way kugu dhagayeen Turkidu caadi maaha. Marka ninkii marka waa lala booday, ninkii oo shaqadiisii wata ayaa hal mar inta la yimid la qaatay. Baaritaankii marka hadda ku socda waxaa lagu raad joogaa la aaminsan yahay qoloyin kale oo meesha ku jiray Daacishtu inay qorsheynayeen oo xarunta nukliyeerka dhan laga gubi lahaa Turkiga. Marka xaaladaas iyadana Turkida dhanka kale ka soo korortay oo marka khatar gelisay amniga Turkiga. Marka weli baaritaankaas wuu socdaa, hawshaana way socotaa la leeyahay. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu hayo, xuutiyiintu waxaa la leeyahay mar kale ayaa weeraro lagu qaaday caawa Mareykan iyo Ingiriis oo wada socda ayaa nagta ka geliyay, waa la garaacay. Xuutiga ilaa hadda marka wax wara oo ay soo saareen ma jiro, laakiin Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay sheegeen weeraro 4 ah inay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanada xuutiyiinta. Dhanka kale, Mareykanka taliskooda warbixin ay soo saareen waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay qarxiyeen markab kuwa plastig ah oo laga soo riday dhanka xuutiyiinta, oo lagu soo riday maraakiibta Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska ee meelaha jooga iyagaa lasoo weeraray. Marka waxay yidhaahdeen markabkaas maaragtay gantaalkaas waa ka hortagnay, waana burburinay sida Mareykanku ay leeyihiin. Ilaa hadda marka tafaasiil badan lagama hayo xuutiga dhankiisana, wax waro ilaa hadda caawa ka soo baxay ma jiraan. Laga yaabo Brito inay iyaguna war ka soo saaraan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kooxda Kataa'ib al-Qassam ayaa waxay soo dirtay caawa video dhaafay oo khatar ah. Caawa ziyaara aadi doona luuqa, linkiga noogu jira. Linkiga waa qaybta waxaan dhignaa commentiska, dadka nagu cusub ayaan u sheegayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa ziyaaro, ziyaaradaasaa la tagayaa. Marka Sheekh Cabdi Cubeyda iyo xertiisa oo xadraynaya ayaa maaragtay lala soo ziyaaranayaa. Caawa marka hawshaasaa jirta, waxay marka sheekadu tahay marka hore waxaa hadlaya nin ka tirsan Qassam. Wuxuu sheegayaa dhibaatada haysata dadkooda, inaysan iyaguna marnaba joojinaynin inay nimanka iska dhiciyaan. Caruurtay naga laayeen, xaasaskii naga laayeen, waayeeladii laayeen, aabbayaasheen, wax kastay laayeen ayuu leeyahay. Marka annaguna inta aan awoodi karno nagtaa ka gelinayna awlee. Marka caawa waxyaabaha kale ay soo bandhigeen waxaa la yaabay la leeyahay cubwa televisioniya wax la yidhaahdo, macnaha bam televishin lagu xiray. Waa sheeka yaab leh, waa arki doontaan waxyaabahaasoo dhan jira. Iyo weliba iska horimaad nagta la yska geliyey oo maaragtay toos laysu fara saaray oo marka qoryaha caadiga laysku garaacayo ayaa arki doontaan. Haddaba videogaas qaybteenii linkiga ayuu yaalaa, marka aad soo martaan sidii caadada ahayd ma soo mara si aad noogu sheegtaan inaad soo ziyaarateen oo aad videogii soo hesheen. Barnaamijkeenii habeennimo caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, inagoo kusoo aruurinay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Barnaamijkanna wuxuu ahaa kii habeennimo oo kii labaada, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay isagana aad ka hesheen macluumaad aad u fara badan. Inta aan mar kale kulmayno, haddii aad la idmo meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.